shirkani oo ay deegaanka Habuure ee degmada Gaashaamo ku qabsadeen mid ka mid ah beelaha deegaanka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ujeedkiisa ay ku sheegeen inay ka goosteen maamulka iyo ka tirsanaanta degmadaasi Gaashaamo shirkan oo ay ka soo qayb galeen wax garad Salaadiin Uqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa uu horeyn halkaasii ka akhriyay qodobada shirkaasi ka soo baxay xogayaha shirkaasi nabadgelyo kula nooshahay dawladda federaalka Itoobiya dawladda deegaanka Soomaalida heer gobol iyo heer degmada in aanu muhaafid u nahay dawladda dhexe dawladda deegaanka Soomaalida iyo heer gobolba saddex waxaanu diidnay wada lahaanshihii degmada Gaashaamo markay muuqatay ka go'an in ay nabadgelyo kula noolaato dawladda dhammaan amada beesha Barsoolo waxay beesha aansatay laga bilaabo labada bisha 12aad 2012 Ethiopian calendar in beesha Habarsoo go'day degmada Gaashaamo ay doonato masiirka ay ku leedahay dawlad deegaanka Soomaalida iyadoo oo si maraysa gobolka iyo dawladda deegaanka Soomaalida waxay beesha cadeynaysaa in ay qoraal ku hayso wixii kalifay in ay ka go'do degmo beeleedka Gaashaamo iyadoo oo dhameystiran keenaysana goob kasta iyo markasta oo loo baahdo dhibaatada go'aanka kaliftay waxay been cadeynaysaa in cid kasta oo aan ka ambabixin 2030 qabalay aanay mateli karin deegaanka cadeynaysaa in laga bilaabo labada bisha 12aad 2012 Ethiopian calendar in aanay ka dhex shaqeyn karin beesha maamulka degmada Gaashaamo marka laga reebo ciidanka iyo hay'adaha mooyaane arna ay beeshu u tahay in ay si toos ah looga maamulo gobolka inta ay beeshu xaqeeda helayso jalacadaynaysaa in guud ahaanba in aanay haysan beeshu xaqi ay ku lahayd dawladda deegaanka Soomaalida taas oo ah degimo ay kula xidhiidho dawladda deegaanka Soomaalida in ay beeshu qaybiso guddi laga qaybiyo shirka waxay ka codsanaysaa madaxweynaha sharafta leh ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar madaxa xisbiga dimuqraadiga Soomaalida iyo dhammaanba cidii kale ee codsigan uu quseeyo in beeshu ay doonayso degmo madax bannaan xaqna ay u leedahay dhul ahaan iyo dad ahaan marka loo eego mugeeda iyo miisaankeedaba geesta kale Sultan Siciid Aadan Cigale Cuqaal iyo waxgarad kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa jirtay in degmadii isla garan waa ka dhacay isla garan waagaasoo ah xuquuqdii la wada lahaa xafiisyadii la wada lahaa xukuumadii talinaysay wixii halkaa hawl ka jirtay waa la isla garan waayay waxay ka shiraysay markaa sidii Gaashaamo ay uga ashkatoon lahayd ama uga gudbi lahayd wax nabadgelyo darro ka jirtaa ma jirta halkan dowlad iyo shacab toona loo hayo maanta halkan u taaganahay hadday ra-iisul wasaare tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday bare saab tahay iyo hadday xisbiya tahay iyo hadday baarlaban tahay waxaanu sidano inay sii ogaadaan oo aanu ka helo ma aha hadal kani hadal fudud ma aha go'aan jilicsan waddanku wuxuu leeyahay distoor iyo sharci lagu hago kaas baynu taageersanay dhammaanteed si loo nahay xaq wixii ay u lahaayeen bay waayeen maadaama ay waayeen oo ay dad muwaadin oo Itoobiyaana yihiin waxay u yeesheen inay dowladda Itoobiya la xidhiidhaan oo gobolka la xidhiidhaan madaxweynaha la xidhiidhaan maamulkii Gaashaamo degmada totally waanu ka baxnay aanu ku xidhnaan doonaa haddii Ilaahay laga helo inta aanu ama gobol helayna ama degmo helayno oo aanu gobolka sii jecelahay waxaan ku xidhnaan doonaa gobolka iyaga waxaanu nahay ummad Itoobiyaana oo 33 qabaley degta ee 33 ka qabaley cadaalad darro awgeed laga soo reebay 16 maxay ummad degmo qalata oo laba u qalata waxaanu ka codsanaynaa wixii aanu xaq u leenahay ee dawladda deegaanka xaq aanu ugu leenahay ee khayrkay leeyahay inaan nasiso waxaanu maanta aanu calaamad cas ku saarnay oo aanu ku dhignay oo ka tashanay mustaqbalkayaga inaanan Gaashaamo aanan ahayn maanta laga bilaabo.